xaflad ballaaran oo si heersare loo soo agaasimay loona qabtay 12 arday oo xifdiyay quraanka kariimka kana baxay macahadka al-hidaaya ee deegaanka shanshacad ee koonfurta bari ee gobolka togdheer ayaa ka dhacday masjidka deegaankaasi waxana ka soo qayb galay culimada diin ka socday magaalada burco kuwa deegaanka shanshacad xubna kamid ah ururka horumarinta shanshacad ee himilo waalidiinta ardayda quraanka dhameysay iyo dadweynaha deegaankaasi ugu horeyn waxa ka hadlay munaasabadda Sheikh Cali Saleeman Roble oo kamid ah shakhsiyaadkii lahaa fikirka aasaaska macahadka al-hidaaya waxaanu la dardaarmay ardayda xufaada sidoo kale waxa ka hadlay munaasabadda macallinka macahadka al-hidaaya Maxamed Maxamuud Cali Dr. Ahmed Carab Sheikh Mukhtar Jamac Bile Umar Xasan Caabi macallin Ibraahim iyo qaar kamid ah waalidiinta ardayda quraanka kariimka khatintay waxaynu muddo markaa dheer aynu markaa deegaanka shashacade ka mujtamaac ahaan iyo ka deegaan ahaan aynu ka wadlay hawlo badan oo kala duwan oo markaa dhammaantoodba u adeegaya bulshada hadday tahay dhinaca caafimaadka hadday tahay dhinaca waxbarashada maadiga iyo hadday tahay dhinaca waxbarashada diiniga ujeedada iyo hadafkuna uu ahaa sidii aynu markaa dadkeena ugu adeegi lahayn ee aynu markaa ugu horumarin lahayn ayuunbay markaa ujeedada iyo hadafku ahaa macadku waxa uu ka mid ahaa waxyaabihii markaa waxqabadka la jaanqaaday muddana wayna soo wadnay intii la wadayna insha Allah khayr baa socday khayrkaana Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaynu uga baraynaa dhammaan cidii ka qayb qaadatay ee markaa haday fikir tahay iyo haday tala tahay iyo haday waqti tahay iyo haday dhaqaale tahay ma ku bixisay Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaynu weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu biiriyo oo maalinta ay ugu baahida badan yihiin Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu faraj iyo khayr uga dhigo muddada dheer ma hadku socon ayaa aynu soo wadnay waa markii koowaad aynu markaa xaflad u sameyno arday aynu ani maratay ugu xafladeynayno inay quraanka dhameeyeen oo loo baahan yahay marar badan oo kalena inay maraan oo ay akhrisiisa joogteeyaan inuu mar walba akhriyo oo mar walba markaa ani maratay uu mudaakara ku sameeyo ayuu quraanku markaa ku joogayaa xafladaha la isugu yimaado ee ummadu ku kulanto waa xafladii ugu qaalisanayd baynu maanta halkan isugu nimi oo ah xaflad lagu baranayay quraanka Ilaahay ee kariimka taasoo aynu ka soo qayb galay qalin jabinta 12 arday oo kamid ah ardadii macadka hidaaya ee shanshacade kuwaas oo quraanka dhameeyay runtii dadaal fara badan ayay markaa uu geliyay macallinku ardaydan dadaal aad iyo aad u fara badan buu geliyay ardayduna dadaalkii midhihii way ka muuqdeen aad iyo aad bay uga muuqdeen waxaynu u ducaynaynaa cid kasta oo macadka hanti gashatay cid kasta oo juhdi gashatay cid kasta oo u sacyiday waynu u ducaynaynaa waxaynu leenahay wixii alaalay wixii gashateen Ilaahay subhaanahu wa ta'aala miisaanka xasanaadka idin saaro kelmadeedu waxa weeye waa duco iyo dhiirigelin waxaan u ducaynaynaa dhamaan ardayda maanta masha Allah ee quraanka dhameysay aad iyo aad baan u ducaynayaa waxaan leeyahay Ilaahay maskaxda iyo caqliga waa idin barakeeyo waxa dhamaan maadsan ka soo qayb galayaashan isugu yimid xalfada aynu ku maamuusayno ama aynu ku sharfayno 12 arday ee quraanka dhameeyay mid maal ku bixiya mid dadaal iyo fakar dheeraada ku bixiya intaba waxaynu leenahay idinka iyo xoolihiina iyo ubadkiina Allaha barakeeyo innaa naxnu nazzalna dhikra wa innaa lahu laxaafiduun annaga kitaabka soo rognay waa la leeyahay annagaana ilaalinayna mustaqbal aakhira iyo mid adduunyaba uu leeyahay haddaan reer shacadanahay anagu dadka ubadkan dee dhalay waalidiintaa baanu nahay maantana dee waa taasoo midhaheedi way muuqdaan ciddiinala tacabtanaad baanu ugu ducaynaynaa allaahuma faansil samaa calaynaa midraara allaahuma aqifnaa allaahuma aqifnaa allaahuma aqifnaa ilaahay waxaynu ka baryaynaa xanuunada waxa weeye caamka ah iyo kuwa gaar aho dad gaar ahay inuu ilaahay naga kor qaado cali daahir maxamed boos في عالم جنوب فارسل برع